assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waxaana wanaagsan daawadayaal halkani waa xarunta dhexe ee muuqbaahiyaha qaranka s n t v kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doonno xaaladda magaalada beled xaawo ee gobolka gedo halkaasi oo xalay ilaa saakii uu ka socday dagaal dhex maray ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale maleeshiyaad ay kenya baretaarayso oo kasoo duulay xadka dalkeennu la leeyahay dalkaasi barnaamijkan waxaynu ku jeexjeexi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada beled xaawo sida ay hadda tahay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo uu ku jiro jabka gaaray maleeshiyaadka soo duulay sidoo kale waxaan eegi doonaa khasaaraha haddii uu jiro soo gaaray dadka rayidka ah waxaan eegi doonaa sidoo kale si guud go-aanka dowladda soomaaliya ama mowqifka dowladdu ay go-aankaasi ka qaadatay iyo waxa ka dhalan kara duulaankaasi qaawan ee kenya ay ku soo qaaday magaaladaasi dalka ka tirsan barnaamijka martida igala qaybgelaysa waxaa ka mid a wariyaheenna gobolka gedo cumar caydiruus oo nasii doonaa warbixintii u dambeysay ee xaaladda magaalada iyo sida ay tahay iyo qaabkii wax u dhaceen waxaa istuudiyaha igula sugan guddoomihii hore ee gobolka gedo aadan oo xirsi sidoo kalena wasiiro ka soo noqday dowlad goboleedka jubbaland laba wasaaradood wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda cadaaladda waxaa qaybaha dambe ee barnaamijka nagu soo biiri doona xildhibaano deegaan doorashadoodu tahay gobolkaasi oo ka warrami doona iyaguna sida xaaladdu hadda ay tahay iyo bulshada dhibaatada ay ku wajahayeen bilihii lasoo dhaafay oo ay sababtay maleeshiyaadka ay kenya halkaasi ku diyaarisay marka hore waxaan ku hormarayaa xaaladda degmada beled xaawo iyo sida ay xilligan tahay waxaa khadka taleefanka toos ugu jira wariyaheena gobolkaasi cumar caydiruus cumar soo dhowow balna sii warbixintii u dambeysay iyo sida hadda xaaladdu tahay waa mahadsan tahay sida cid walbay og tahay xalay ilaa saaka waxaa magaalada ka socday beled xaawo ee gobolkan gedo deegaan u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale maleeshiyaad kenya maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey ku aroonaysay gudaha kenya dagaalkaas waxa uu sababay khasaarooyin soo gaaray goobo ganacsi iyo sidoo kale bulshada qaybka qayb ka mid ah marka la eego guddoomiyaha gobolka gedo ee dhowaan dowladda dhowaanna magacaabay waxa uu warbaahinta u sheegay in gacanta lagu hayo 250 maxaabiis kuwa ka bad sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo iyo maaragtay dhimashooyin shaqadanayeen oo markaasi magaalada looga tagay waxaa sidoo kale jira gaadiid sida guddoomiyaha gobolka uu warbaahinta ku sheegay looga qabtay dagaalka muddadii uu socday cumar mahadsan tahay waa ku weydiin doonaa khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale jabka maleeshiyaadka gaaray waxaan rabaa hadda inaan ogaado xaaladda magaaladu xilligan sida ay tahay cidda ku sugan iyo meelaha ay kala joogaan ciidamadii dagaalamay waa mahadsan tahay xaaladda magaalada way degan tahay saacadihii lasoo dhaafay waxaana si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ciidamadii kasoo salaabay xadka xadbeenaadka soomaaliya iyo kenya waxay dib ugu laabteen halkii talasyadooda ee gudaha kenya hadda si guud ahaan waxaa magaalada gacanta ku haya ciidamada dowladda magaaladana way degan tahay waya cumar ma haddaan u laabanno marka khasaaraha ka dhashay dagaalka oo jabkaas gaaray maleeshiyaadka soo duulay bal warbixin naga sii khasaare intee leeg ayaa gaaray maleeshiyaadka waasan tahay sida warbaahinta hoo soo bandhigay guddoomiyaha gobolka gedo axmed guulagareedna uu sheegay 250 in ka badan oo maxaabiisa ayaa warbaahinta loo soo bandhigay soo qaaday sidoo kale waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamadii xalay weerarka soo qaaday oo ay uga tageen maaragtay gudaha magaalada waxaa sidoo kale jiro al oo loo qabtay muddadii uu dagaalka socday weli waxaa socda tirinta iyo sidoo kale farxadka maleeshiyaadkii xalay weerarka soo qaaday amaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka waxay sheegeen in weli ay socdaan xaqiijinta khasaaraha rasmiga walow la soo bandhigay intii ugu horreysay magaalada beled xaawo waa magaalo weyn dad shacaba ayaa ku nool cumar ka waran haddii aad xiriir la samaysay goobaha caafimaadka ma jiraa khasaare soo gaaray dadka shacabka ah ama mas-uuliyiinta dowladdu ma sheegeen wax khasaaraha oo ka dhashay oo shacabka soo gaaray waasan tahay inta khasaaraha ugu badan hoobiyaal laga soo tuuray dhanka gudaha kenya waxay khasaare geesti waxay gaarsiiyeen dad shacaba ilaa 17 qofa waxaa jira qusan oo ka koobnaa ilaa 8 ruux oo ay ku jiraan labadii way ku dhinteen biyahaas khasaarooyinka marka ugu badan goobaha caafimaadka iyo bulshada intiisa kaleba la arkaya waxay tahay bulshada rayidka khasaarooyin kala duwan ay soo gaareen qoyskaas uu sheegayo dhammaan inta badan ay u dhinteen madkacaas kuwii soo harena waxay ku noolyihiin xaalad degdega
waxaa meel walba ugu jira irada uu ugeystay exsaa cumar madlashiyaadkii soo duulay iyaga warma laga hayaa meel ay ku dambeeyeen. Waatan tahay kasoo talmareen beneed soomaaliya iyo kenya haddana waxay ku sugan yihiin askood ahaa ee gudaha kenya, mana jiraan xataa magaalada jooga oo wax dib ugu laabtin goobihii ay markii hore soo duulay oo kenya gudaheeda ilaa 10 kilometer ayay ugalaasida ukarkiisigayaan wayahay. Warbaahinta madaxa banaan iyo guud ahaan warbaahinta wararka ay kasoo tabinayso gobolka waxaa ka mid a dagaalka inay ka qayb galeen dad shacab ah oo ka dhiidhiyey dagaalkaasi, bal arrintaasi iyadana maxaan ka haynaa? Walaasan tahay xaafadaha ugu badan magaalada calay maleeshiyaad ay duulaan kasoo qaadeen waxaan degnaa dad rayid ah oo waa aaga xuduudda ciidamadana ay joogeen. Marka inta badan xalay intuu dagaalku socday masaaka shacabka soomaaliyeed qeyb ayay ka ahaayeen sidii maaragtay laisu dhaafin lahaa maleeshiyaadkan kenya ee galaasha ka riixayso ee doonaya in maaragtay amniga iyo xasiloonida dahan dalka gaar ahaana deegaankaas lagu qalqalgeliyo. Marka qeyb ayay ka ahaayeen kaalin lixaadna way ka maateen. Waaya, ugu dambeyn cumar, dagaalka ka dhacay beled xaawo ma magaalada idilow ka dhacay guud ahaan mase qeybo kooban ama qeybo ka mida magaalada ayuu ciidamadu isku fara saareen, halkee dagaalku ka dhacay? Waxsan tahay inta ugu badan dagaalka waxa uu xalay ilaa saakaba ka dhacayay qeybta xuduud xigta magaalada inteeda kale way nabdooneen oo wax dagaala kama jirin, laakiin aaga xuduudda oo maaragtay ciidamada ku kala sugan yihiin halkaas ma soo dhaafin. Marka laga reebo aaga shirkada hormuud oo iyadana ku degan bakaadiga ku haysa kastanka xuduudda ay markii dambe soo gaareen markii dambe ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ay ku guuleysteen naagkaasna si maaragtay buuxda ay ciidamada gacanta ugu dhacaan oo guud ahaan magaalada ula wareegeen ciidamada. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay cumar cabdiruus, wariyaheena gobolka gedo ayuu kaasi ahaa daawadayaal oo si toos ah isagoo gobolkaasi ku sugan nooga warramayay dagaalka saaka ka dhacay magaalada beled xaawo. Sida uu sheegana hadda waxaa si buuxda gacanta ugu haya magaaladaasi ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo halkaasi dagaalka adag kula galay maleeshiyaadka soo duulay. Intaan u gudbin wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Abuukar Dube oo ka hadlay dhacdadan iyo mowqifka dowladdu waxa ay ka tiraahday, waxaa istuudiyaha igula sugan guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Aadan oo Xirsi, laba wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha Jubbaland-na wasiir ka soo noqday. Guddoomiye, bal adigu maxaad kala socotay xaaladda gobolka gaar ahaan maanta iyo dagaalka beled xaawo ka dhacay? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. horta aan fursadan uga faa'iidaystay inaan u tacsiyay dadkii shacabka ahaa ee soomaaliyeed ee magaalada beled xaawo iyo tanmadheerba deganaa ee lagu barakiciyey, korkooda lagu dagaalamay, qaarkood la laayay. Laba qoys baan ognahay oo qaarna ay 5 caruura ka dhinteen, qaarna 4 iyo hooyadii ay dhinteen magaalada beled xaawo. Mandheeran in laga barakacayo waa la hubaa. Horta aan u tacsiyay dadkaas arrin aysan go'aankeeda wax ku lahayn lagu barakicinayo markii lixaad sanadkiina soo dhaafay iyo midkan horena loo dhex fadhiyey oo loo leynayay oo xuduudkaasi lagula dirirayay in lasoo durjiyo iyo iyaguna ay ka dagaalamayeen inay waxaan ku idhaahdaa ay xuduudkooda ilaashadaan iyadoo ay dowladdiiba jirto ay dadkaa shacabka oo beled xaawo dad weligood u tababaran bay ahaayeen inay xuduudka ilaaliyaan. Intaa kasoo waxaan ognahay in maleeshiyada ay kenya soo tababartay qaarna laga soo daabulay gobolka Jubbada Hoose degmooyin ka mid ah, qaarna kenya dhexdeeda ummadda soomaaliyeed ee degan qaar ka mid ah laga soo dhex daabulay oo aanba arki doonaba hadda muuqan doona hadduu ilaahay idmaayo inay xalaq saq dhexe ay soo galeen dagaal ay kusoo qaadeen. Dagaalkaasna wuxuu lahaa laba weji. Dagaal waxay kasoo qaadeen dhinaca shishe, dagaalna waxay magaalada ku galeen waxay qabsadeen xarunta shirkadda Hormuud oo waan ka hadli doonaa qayb ka ah la dagaalanka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud waxaad ogtihiin inay weeraraan oo ay markasta duqeeyaan maxaa la yidhaahdaa siinkeeda iyo meelaha ay xarumaheeda inay duqeeyaan ku faafsan maxaa la yidhaahdaa gobolka Gedo iyo Jubbada Hooseba. Markii ay fursad u heleen inay beled xaawo soo galaan, dhismaha keliya ee ay galeen
iyagoo ku talagalsay inay burburiyaan oo dhibaato ka geystaan waxay ahayd shirkada hormuud oo dabcan dee hanti soomaaliyeeda aadna garan kartid oo shirkado kale la rabo in loo banneeyo xuduudkan maaragtay si ay u imaadaan oo ay maaragtay uga ganacsadaan. Dagaalkii marka waxaa la sheegayaa dadka aagga jooga ay soo warinayaan markay maleeshiyada soo gashay in ay ciidanka Kenyana soo garaacayeen magaalada oo dadka inta badan dadka dhintay xabadi aysan dilin ee ay dileen madaaficdii duqeynta ahaa oo hoobiyaha u badnaa sida ay dadka militariga yaqaan sheegeen oo guryaha kor uga soo dhacay inay laayeen waa wax aad looga xumaado. Way dhammaatayba hadda la yidhi waad maqlaysay wariyaha aniguna xog kalaan hayaa oo inay maxaan ku dhahdaa dagaalkii uu dhammaaday magaalada ay degan tahay waxse oo xusuusin mudan tirada ciidanka isdhiibay wuxuu ku tusayaa ciidankaasi inaanu dagaal rabin oo si khasab ah ama lagu soo khiyaanay lagu keenay meesha ay joogeen 200 iyo xoogaa isdhiibtay micnaheeda waxa weeye ciidankaasi inaysan dadka oda Soomaaliyeed iyo calankooda iyo qarankooda iyo magaalooyinkooda inaysan xabado ku ridin inay ku talagalan bay ogtahay. Warkood ayaa hadlay goor dhowaan eegi doonaa mar dhow ayaan eegi doonaa xaaladda magaalada dagaalku xilligii uu socday sida ay ahayd iyo sidoo kale dareenka iyo aragtida raggaasi Soomaaliyeed ee dagaalka lagu qabtay waxa ay ka dhaheen. Waxaan rabaa markan inaan u tallaabo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Abuukar Dube ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta. Waxa uu ka hadlay dagaalkaasi iyo sidoo kale duulaanka dowladda Kenya ay ku soo qaaday magaalada Balad Xaawo. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib aan la mahadin si guud sida xaaladdu ay tahay iyo guulaha ciidanku gaarin ayuu wasiirku si fiican u faahfaahiyay. بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وبشا تنوري هاي تايشان يلواتن لباكن لواتن يكو وحال كان أنا سوكين يا رهداتين بعد ورباهين تقول دمانتين هنا ندل لو داقنو معلومات كسب سن دولان كي حالة تلقو صق هذه دلكين حالة تصق ذي دحي إذا مو كثيرًا دولة كينيا كينيا ديفنس فورس هي تبهدي في اللاجئ ده هيدا بريهم بقى أي هوس تكو هاي ستي أي تأكلين أي سي أي قودين أي سي أو وضع الصعدة أي حدود كصوت اللاوي برتلمامي تكو دوحوها مجال ده استراتيجية أي مهم كا أي بلد حاول وكثيرًا قبل كجدو duulanka ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socda waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Balad Xaawo iyo gobolka Gedo taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madaxbannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyay. Ugu dambeyn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaan halkan ku soo bandhigno jabka gaaray iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100 in ku dhow 100 maxbuus oo dagaalo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin waliba ilaa hadii qori dhacaye oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed diinta Islaamka xeerarka caalamiga gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybino sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhadii fallaagada ahayd 100 in ku dhow khasaare nafeedna uu soo gaaray. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka briif gareeyo ama idinka tilmaamo.
كوهرت حوق دلك الصوماليات صومالي ناشنال أرمي إذا مدين ويد يا صناعي مر والبع وحيود يا صناعي وير كسته أو كجاي ما دتشها كسته ديار جروج عسي وح بعشيء كتلاقل يو قرشة أي كود الشقيين يين عدو جير عدو كالكالكم مدرنا وح كلون ما كتشبيء شعب كصوماليات والنف يمال سلبر برتاجي عيدا كودا حوق دلك وهي لي عند الشعب كراعه أيام بان برول بجوشل تصدحات أنا أحد كتب سين ما كوا حي هيد إن فلاجة ويلش الله سواق الضي اللي جو ربي إن لجو أبى بيوم عارض نمرة يقرن ديد نمرة أو بأن يدو هينين وحلاور دقيو يو حلو شيء قيو يو حلو جد قال قلني وهو جيدين معلمهم بع يو أسبوع يضم بع ويسودي بيجين سراكيشو ده